degmada xudur ee xarunta gobolkooda waa degmo qadiimi ah waxayna isku xidhay degmo waxana xuduud ay la wadaagtaa dawladda Itoobiya. Degmada waxaa hoos yimaada degmooyin iyo tuulooyin waxayna ku taalaa meel istiraatiiji u ah dalkeenii Soomaaliya gaar ahaan koonfur galbeed Soomaaliya. Xeerkulka degmada xudur ee xarunta gobolka Bakool maanta oo axada oo taariikhdana ay ku beegan tahay 30 bisha 9 sanadka 2018 waxay tahay 7.2 degree. Guud ahaana markii la eego jawigeedu waa mid degan waxaana ay tahay amnigeedu haddii la eego amni ahaan waa degmada ugu amni wanaagsan gobolada koonfureed. Waxaa ku nool dad aad u fara badan. Magaalada xudur qiyaas ahaantii waxaa lagu qiyaasi karaa dad yawgu ku nool ilaa iyo 20,000 oo qof waxaana dadkaasi intoodii badan ay ku kala tiirsan yihiin xoolaha nool, beeraha iyo ganacsiga qaybihiisa kala duwan. Muddadii aan ku sugnaa degmada xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa waxa aan soo maray xarumaha waxbarasho, caafimaad, taliska booliska, ganacsiga qaybihiisa kala duwan waxaana aan la kulmay mid ka mid ah ganacsatada degmada xudur ee xarunta gobolka Bakool isla markaana ah gudoomiyaha ganacsatada degmada xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxa uu iga warbixiyay xaaladda ganacsiga gobolka Bakool gaar ahaan degmada Taan Xudur. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magaca walle Rehero Siminow dado waan waliyaha gudoomiyaha ganacsatada degmada Xudur. Ganacsigan waliba ka dhajiray muddada 7 sano ee dukaan leeyahay. Marka hore ma leeyahay waa 7 sano ganacsiga ka dhajiray. Wallaahi ganacsiga eeda aan isbedeli waa badan ka korobay. Ilbaxnimada inta badan soo ganacsiga isbedelay. EBC nga bedele ganacsin oo walaagi ada hamarak baha jarti dukki hayaradi waldan EBC interdeerin walaan hakool jid hirinaantun oo walbahan galaane walna unku bahaana mea ganacsi kala eedan hormar sinyi laakin jida injarni. Waxaa sidoo kale guud ahaan bi iga warbixiyay jawiga gobolka iyo sidoo kale degmada Taan Xudur ee xarunta gobolka Bakool xogeynta gobolka Bakool Cabdiraxmaan Cabdullaahi. Sida uu ogno gobolka Bakool wali waa ahaan gobol oo hadda waqti xaadirkan intiis badan dowladda gacanta ka jara sida degmo waajid xudur iyo degmada Cadberde oo saacadan dowladda xukumaasa yama ay leedahay waqti gacanta ayna ka jara waxyaalaha saacadan nin ku qabsamay haddii uu ku bilaabno gobolka wayba kumadaha dhanka waxbarashada iskoolaadkii oo dhismaka wada socota meel raay xarumihii caafimaadka sida hadda Sharmay Gare ee gudoomiyaha MCH ku furay degmada Cadberde MCH kan oo bisha casaato xudur ku dhisatay sidii isin baragay aragdan muqaaladiyo way ku mada eta tan kale waajid oo meel raay Polarlight ke la wada hiirahay Cadberde saas amal Polarlight ke la wada hiirahay sidii degmo aan aad tahayseen sheegi amnigana waa amni iska laay karo inkastoo magaalada Banaanshe lanseedaan ilaa 90 km oo 120 km oo maysadana quraajo intan ilaa 25 km seedan ilaa maylaray Murgabe marka dhamaan xaaladda oo maylaray magaalada ka sugunta mise gobolada gobolka ka sugunyi ilaa hadda war ku dhiyay amni doorasheen mahayna tan kala waxyaalaha uu nin qabsoomay waqtiga hadda maylaray maamulka oo dambi una jarna yamay kumadaha ani maamulka degmada la dhamaystiray la soo shay wax qabad joona kulay la bilaabay. Muddadii aan joogay degmada waxa aan indhahayga ku arkay waxyaabo iga naxiyay iyo sidoo kale waxyaabo iga farxiyay. Waxyaabaha aan la kulmay oo naxdinta lahaa ayaa waxay ahaayeen shacab dhiban, haddana jecel dowladnimo, isla markaana ah muwaadiniin u taagan mar walba in dowladnimo la helo. Waxaana ay ku haminayaan shacabka ku dhaqan degmada xudur ee xarunta gobolka Bakool in wax laga bedelo habsami u socodka dowladda hadda ka jirta dalkeenii Soomaaliya. Waxaa sidoo kale hindhahayga ay qabteen muddadii aan ku sugnaa isla markaana iga farxiyay iskuulka dugsiga sare ee hadda dhismihiisu ay u socoto si habsami ah isla markaana bulshada reer xudur aad ay ugu faraxsan yihiin. Degmada xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa dhinaca kale waxa ay martigelisay dadyow ka soo qaxay degmooyinka u dhowdhow maadaama ay tahay degmada xudur caasimadii gobolka Bakool haddana waxaa ku dhaqan dad tiradoodii kor u dhaafaya 1500 oo qoys oo ka soo barakacay degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada caasimadda gobolka Bakool ee xudur. Doomiyo ku xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Tiyeglow ee gobolka Bakool
ayaa waxa uu iga warbixiyay xaaladda barakacyaasha ee ka soo qaxay degmada Tiyeglow ee gobolka Bakool. Sida simbol soo tan Tiyeglow way baan ku boqon yahay lamasan dadkan barakacyaasha ee kaamka haddii dadkan ay badalay kaamwa. Tiyeglow way degnayna sida kaam. Tiyeglow way degnayna afar kaam ba degin. Kaam kumada kaam, kaamki koowada kaamkan ah. Gobolka aan duray baa ka noole oo Tiyeglow ku barakaday 1500 oo hore Tiyeglow ah. Idimadii hore shaab shawarogan lamasan ya barakaan tikeen. Kidib markii aan hanagada shaabkan ka dabaatay baahada ka hayt rafaadka ka hayt idlaan ka hayt. Way wa lamasan intirog anta khor marna wal dawladda shaabkan waka naga deegan jool ka naga masirooga yaan hadlan kuma dhaha masuulina dareero oo koonfur garbaataatay masafada rahaatay wariyo la min qoy ku ishaan boqol goos adeeb faahmi karto dhabaatada geek meel ku noolan way basi yaable yaab kan tan yahay way bolan masin deegaanka aad aragaas min sheegdo maamul gobolada jar dowlad federaal ay jirto hindabaan ku soo da geek min sheegdo bulshadii degmadii ugu hadatay hawqatiya arag fadeelan hata ilaalmoon koona hormar guud ahaan markii la eego amniga iyo dhaqdhaqaaqa gobolka Bakool waa mid degan haddana dadkan ka soo qaxay degmooyinka u dhow degmada tan xudur ee xarunta gobolka Bakool isla markaana caasimada gobolka Bakool ayaa waxa ay u baahan yihiin in la gacan qabto isla markaana lagu celiyo deegaanadii ay ku noolaayeen waxaana ay yihiin dad dhiban oo u baahan deegaanadii ay ka soo hayaameen maadaama aan waxba loo haynin isla markaana ay ku dhibin yihiin degmada tan xudur ee xarunta gobolka Bakool oo iyada baladaana dhacaysa dad iyo ka soo qaxay degmooyinka iyo sidoo kale baaxida wadooyinka xiran mana jirto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo 4 sano uu ka arriminayo oo waqtigiisu sii dhamaanayo waxa uu u qabtay degmada tan xudur ee xarunta gobolka Bakool ma haystaan gawaarida dagaalka ciidamadu waa kuwa gacan maran mana haystaan wax ay isaga dhiciyaan cadawga ku xareereysan balse waa kuwa mar walba jecel in ay u taagnaadaan dalkoodii iyo dadkoodii si loo helo nabad xasilooni iyo deganaan. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV degmada Xudur xarunta gobolka Bakool.